صباح وناكسن صباح وناكسن محلها يا أصحابتي دقالقة في الفيسبوك قد باندين سلامية يا وأبح إيغن وصون نقطتي هرين هير نهربتي إنيك هذا شو شمس أبدا دي سيد طاي ولا لو أدبانكو سلام يا محا هيسان ولا ليا لو حير بانو سو قلي ماشن أحير بانو سو قلي رنتي أو أد مروغة بدن وأكتين أنا مركي واحد بجرو أم مروغة جرتون بانو سو قلي ماشن يا إلهي مروغة يلباتها ينغا هاي مركة waxaan u soo galay arintii muqdisho ka dhacday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aad baan uga tacsiyadeynaya aad baan uga xumahay wallahi waxa masiiba dhacday dadkii waa rugmadeen yaa adduunka dunida ku dhacday very unfortunate weeyaan codkayga horta ma la maqlaa codkayga ma maqlaysaan marka walaale waxa ii sheegtaan inay maqlaysaan in kale codkayga horta ma maqashaan marka waxaan rabaa horta ilaahay waxaan u barayaa intii ku dhimatay naxariista janna inuu ka waraabiyo waxa weeye tacsi aada xun baa dhacday reer dad dhan baa rugmaday qaran dhan oo soomaaliyeed iyo generation cusub oo soo korayay oo waddan dhan usoo korayay yaa ayaa rugmaday marka wallaahi aad baan taa uga tacsiyadeynayaa aadna waan uga xumahay marka waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqda maxaa kalifay maxaa gugaarigaasi ka yimid yaa dadku waxay aada ugu wareersan yihiin gaarigan dadka shisheeya inuu adeegsaday iyo meelo shisheeya inooga yimid uma malaynaya meelo shisheeya inuu inooga yimid marka waxaan rabaa xaqiiqda oo runta ah oon soo ogaaday oon ogahay inaan arrinta idinla qaybsado wajaha wareerka badan uu yaraado madaxduna way og yihiin annaga waan ogahay marka walaalayaalo dadkeenni horta tacsida xun ku dhacday ha loo wada tacsiyadeeyo aadna waan uga xumahay intii dadkii ka dhinteenna iyo intii qaraabadoodu ka dhimatay intii asxaabtoodu ka dhimatay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ayagana ilaahay caloosha u adkeeyo caruur yareer baa ku waalid weyday gabadh baa 9 caruuro dhashay meeshaa ku weyday calashaan isnaad wax laga hadli kara xataa maa isnaad imaginable waxa meeshaa ka dhacay calashaan waxaa meeshaa ka dhacay uun adduunya gadoon geeriyo magla-aan bayna dadkaasi u dhinteen wax alla waxay u dhinteen maanta lama ogaa marka waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal horta gaarigan sidiisaba traga meesha galay xamra dhexdeedaa lagu sameeyey saad u wada ogtihiinba wax bannaan ka yimid ma ahayn wax gaala inoo soo qorshaysay iyo cid ka dambeysay toona ma jirin dad basifig gaar ah oo filla soomaaliyana qaar ku jiraan qaarna ka baxsan yihiin ayaa ficilkan horta ku dhaqaaqay haba ahaatee siday rabtay uma aysan noqonin laakiin meel ka xun oo ka dad badan oo ka dhibaato badan ayuu gaarigaasi galay very unfortunate wallaahi marka waxaan rabaa inaan kow idiin sheego horta walaalayaalow masiibadaas saasaan horta uga tacsiyadeynayaa secondly gaarigu horta saas u ahaa gaariganna waxaa ku kalifay dhibaatadan ciil dad ciil qabaa jooga dad administration-kan maanta soomaaliya haysta uu ciil baday ayaa jooga ciil ayaga u geeyeen dartood ayana dadkaasi dhibkan ugu dhaqaaqeen soomaaliya wayna arki jirnay weligeen al-shabaab baa wax qarxisa iyo sheekadii waa isku soo dhadhamaatay waad aragtaan wax al-shabaab la yiraahdaa ma jiro soomaaliya meeshaan interest baa jira meeshan dad baa dad ku shaqaysta war sida ii noqon weyda hadday ii noqon weydo aniguna dhankaygan adduunya ka qasaya weeyaan waxa ku dhammaanayaan waa shicibkii soomaaliyeed soomaali waa dhammaatay laakiin waxaan leeyahay weli rajaan leenahay hob baan leenahay ma garateen
saa soomaaliya ku dhammaanmayso, soomaaliya saa ku tegimayso, soomaaliya way dhisnaanaysaa. inta qof soomaaliya maanta madaxiisu taagan yahayna calanka soomaaliya uu taagnaanayaa. saas anigu aaminsanahay. tuug oo dhan the end, tuug ma laas garaynayo. tuug oo dhan waa kii dhammaada. believe me, tuugu wuxuu dayar unbuu soconayaa, uu dhammaanayaa, laakiin dadkii xaqiiqda soomaali ahaa meel kastoon joogno waddankeenu inoo dhisnaanayaa. saa kuma niyad jabayno. hadday dadku moodaya inaan saa ku niyad jabayno ama saa soomaaliya kaga quusanayno, kagama quusanayno. sababtaa waddankan waa waddan intaasoo sano loo soo dagaalamayay, waddan saa lagaga tegayay iisigaasna dhowr meelooda qarxay ka dhaceen ma aha. laakiin ardayda iyo caruurta iyo dumarka iyo ragga ku dhintay meeshaas wax soo noqonaya ma aha. waa wax histeriga galay, meel madowna histeriga soomaalida ka galay. aadna taasoon oga xumaay runtii. waxaan kaloon rabaa inaan idin sheego, waad ogeydeen farmaajo falkii xumaa uu ku dhaqmay ninkii gudbiyeen, taa waad wada ogeydeen. waad ogeydeen oo ma uusan kasoo hadlin shacabkiisii confuuska ahaa ee intaad ogeydeen isdaba socday ee wareersanaa. ninkaasi intuu soo istaagay shacabkiisii ma qancinin. waxyaalaha ka dambeeyeena ka mid tahay. marka niman buu soo diray, yiri waa golaha wasiirada xaarkoodayna ka wareegeen, waxaad aragtay ku hadlayeen. taasaa marka waxay keentay dhibaato weyn inay dadkii iyo colaad badan dad kale magaalada dadkii jooga soomaali maxamuud oo dhan dadkii administrationkii colaad u qaadaan oo soomaalinimadii iyo constitutionkii waddanka u yaalla ay meel kaga dhacaan. taasay ahayd. haddaba gaarigan waxaa keenay in adduunkan la qarxiyo. ciil dad qaba bay ahaayeen, ciil u qabay dadka administrationka ayay ahaayeen. farmaajo haddaad ogtahay haddii kaleba, maanta laba weji baa kuu taala. marka laba weji waa walaalo kuu taala. soomaali waad aragtaa dartaaba maanta wixii hore oo dhanba soomaali waa isugu dhici jiray, laakiin maanta rogmashadan rogmatay dartaabay ku rogmatay. adna waad is ogtahay. qaraxan waxaa loo waday runta, haddaad rabtaan inaad ogaataan, gaarigan waxaa loo waday fila soomaaliya. 3 bilood ayaa la qorsheynayay. dad wasiire ah oo fila soomaaliya jooga ayaa ku hanjabayay ood ogeydeen inay lahaayeen dagaalkii 91-kii mid ka xun ayaa soo socda. hadday aqli leeyihiin oyna leeyihiin waxba kama ogin, war iban taas headsab ma siin weyday, head flag ma siin weyday. muqdisho dhexdeeda bahalka intaa leeg ee lagu bahalaynayo ee lagu hagaajinayo 3 bilood socday, ma waxay leeyihiin fila soomaaliya oo dhan waxbuura kamaanaan haynin, wax idea kamaanahayn qarax inuu soo socdo. intaasaa facebookyada laga lahaa qaraxyaa soo socda, dhibaataa soo socota. haddaba fila soomaaliya madaxdeena soomaalida maanta haddayna taa ay laleeyihiin ma ogin oo waxba kamaanaan qaban karin, haddaba soomaaliya waxba uma qaban karaan walaalo. yaynaan been isku sheegin, yaynaan ismaaweelinin. waxa weeyaan dadkani way wada ogyihiin waxa dadkeenna ku dhacaya, bal laakiin meeshay ku socotay meesha kaleena ogeyn. baabuurkaasi fila soomaaliya ku socday, dhexda markuu marayayna niman askara joojiyey. markay joojiyeenna ay yidhaahdeen xaggee loo wadaan, niman la yaqaano oo ciidamada soomaaliya ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen sidaa gaarigan uu sharciyeysan yahay fila soomaaliya u socdaay. saa markay tahayba fila soomaaliya la wargeliyey oo la yidhi waxaa soo socda gaari noocaasaa idinku soo socda. hadalkii markay ogaadeen inay sheekadii nimankii mishinka wateen inay faraha ka baxday, gaarigii meeshii loogu talagalay mooye meel kaaf iyo kala dheeri ah oo looguba talagelin ayuu madaxa la galay, ayuu saa ula leexday, wajaha kaluba qaaday. gaarigii wuxuu dilay thousands of Somali ah oo completely innocent ah oo have nothing to do with anything ah. maxaa keenay marka? maxaa keenay? waxaa keenay ciilka meesha dadku ay u qabaan. marka anigu waxaan oran lahaa walaalayaal, wax badan idinkuma sii hadlayo. waxaan oran lahaa maalinta qiyaamaha dhacay, dadkii waa rogmadeene, farmaajiya administrationkiisa iyo khayro waxaa idin yaalla oo shacabkiinu idinka rabaan waa laba mid ayay idinka rabaan. ama inaad tiraahdaan waan iscasilnay oo arintan waxba kama qaban karno oo arintan farahan kala baxno waa iska tagnay, raganimo weeyaan. failure maaha, waa raganimo. midda kalena waxa weeye inaad tiraahdaan annagu waxbaan qabanaynaa, waad ogtihiin meesha dhibaatadu ka socotee, nimanyahoo intaad istaagtaan inaad wax qabataan.
mid kalaan rabaa inaan idiin sheego fila soomaaliya waxa madaxweynihii yimaadaba maxaa loo leeyay uu wareersan yahay depression baa ku dhacay xaggan uu ka dhacay sababta ma taqaanaan sababta waxa weeyaan nimanka fila soomaaliya fadhiya ee wasiirada iyo xildhibaanada ah ee ku miciyeystay ee fahmay ee calooshood u shaqaystayaasha ah ayaa ka experience badan madaxweynaha meesha la keenay madaxweyne kasta oo meesha la keenana way duudsiinayaan wuxuu noqonayaa yaxaas afkii qof ku dhacay calooshii u fadhiisanayaan inta kalena ayagaa ka shaqaysanaya haddaba maxaa loo baahan yahay caqli inuu ninkan isticmaalo madaxweynaha ah ayaa annagu adaan ku dooranay adaan kula xisaabtamaynaa caqli baa loo baahan yahay inuu haddaba ku shaqeeyo caqligaasoo ah inuu nimankan aan faa'iidada waddanka u lahayn 20 sano fila soomaaliya dhex fadhiya 30 sano ee madaxweynihii yimaadaba duudsiinaya ee hoosta gelinaya oo hiwaalaya ee u hanjabaya ee ka experience-ka badan ee wuxuu qaban lahaaba lugta qabanaya waa inay iska qabtaan waa inuu casilo midda kale waxa weye nimanka ciidamada hadduu farmaajo maanta nin yahay oo runta ka hadlayo maanta uu og yahay the fact he knows wax hormarsan wax daba marsan ma aha waa inuu casilaa ninka ciidanka haysta waa inuu casilaa nimankii arrinta ka dambeeyey oo dhan oo nimankii ciidamada haystay iyo ciidamada ka hooseeyey ah iyo nimanka fila soomaaliya ka shaqeeyay oo dhan way wada og yihiin soomaali wax wada halaynayana ma aha wax dhuumanayana ma aha dadkan iyagaa iswada sheegaya waana la wada yaqaanaa nimanka magacyadooda wuxuudana ma doonaya inaan anigu halkan ka sheego waa inuu nimankaasoo dhan casilaa haddii isagii khayri aynan samayn karin oona nimankan waddanka rogaya aynan ka qaban karin dee waxay qaban karaan ma jirto maxaa la iska lugeynayaa marka anugu waxaan leeyahay walaalayaalow hadalka idinku badin maayo waana soo gabagabaynayaa marka waxaan idin leeyahay anigu farmaajo haddaa la hadlay iyo madaxda waynu isfahansannahay waad ogtihiin annaguna waan ognahay wax meesha ka socda walaalayaalow haddaydaan meeshan waxba ka qaban karin ama iscasila ama rag noqda waddankii u kaca oo ka bilaaba kliininkana ka bilaaba fila soomaaliya maqlaysaan nadiifinta ugu horeeya waxay weeyaan inay ka bilaabato fila soomaaliya fila soomaaliya haddayna wax ka bilaabaninna wax soconaya ma jiro waxaa wax rogaya iyo wax kharibaya iyo bahalayna everything wuxuu ka bilowdaa hoostiina marka waxaad leedihin wax walba waxba ma ogin maanta ninkii madaxweynihii waddanka waama public speechkii aawe adduunka madaxweynuhu markay dhibaato dhacdo madaxweynaha hadla wuxuu yiraahdaa dhibaataa waddankii ku dhacday saas publicu la hadlaa muxuu madaxweynahan la hadli la-yahay muxuu khayri la hadli la-yahay dhibaatadan dhacday ee waddanka ku dhacday maxay intay usoo baxaan u dhixi la-yihiin shacabkaygoo waanu ka xunaa condolence ee dadka tusaan dad baa ka dhintay dadkoodii baa baaba-ay dadkiioro baa rogmaday midtan ka xun ilaa dagaaladii wixii ka dambeeyey tan mid ka xun si soomaaliya kuma dhicin maanta hadday tan ka hadli waayaan wadhiyo tanka inay ka hadlayaan ama ay keergareynayaan wallaahi waa masiibo xun farmaajo meeshii lagaa filayey iyo meeshii aada gashayna waa laba aada u kala dheer weli waddankan rajuu kaa leeyahay laakiin waxaanu kaa codsanaynaa shacabka soomaaliya haddaana nahay inaad sidan waddanka u dhaanto sidan waddanka inaad u dhaanto ayaa lagaa codsanayaa dhaamida aada samaynaysana stabta u horeysa waxa weeye fila soomaaliya inaad kiliingarayso inaad wada casisho dadkan masuq maasuq ay calooshood u shaqaystayaasha ah ee meesha uu kugu wada fadhiya ee adiga ku wada handadaya ee wax walba aada samayn lahaydeen adiga khayraba lugta idin qabanaya weak administration aada la tihiin waa inaad iska qaataan